حريص نقدو فيل الجول ديال وهمي من مصر بتاع تارك دنيا كيد انت اللي بعطون كبل التضابط لما تكون اللي بعطيها فرت اللندورت كي يقول تين أوفا فاسن هكذا وضع قلوا من كورة برا من كصومالي أو جي كدوت هذا كويل دي أمور اللي حري ريدن هلي سيوكا ورنا وستيمو يا ففاي قطب كاس قبي أرد ما هلك نسي خاتم أنا مثله ولكن أنا ما تشي قدومني نسي خاتم وكم غلطه نينا كي يلمي دوبال لانو خم قطعي إز سي خاتم ولا خم قطع وإلو قصو قرأ إز سي خاتم ومامل كلن كاهل لبعنا ذا جرام ككرة بارلا بانك جمهورية فدرال كصومالية وجيك أجندة شيء هاي كدوضو كأمور ريدنج ليسيو كا يا ولي حاضر هاي لبعتين سيد مدنى يسون قدومي هيجين كا لما جرام ككرة بارلا بانك جمهورية فدرال كصومالية يسشير قدومي هاي كلن كوسا كفرمة من كريم بأمور الهريران كدوضو كأرنتين مهمة دي لا تيا قدومي هاي وسا هل لبعنا ذا جرام ككرة بارلا بانك جمهورية فدرال كصومالية وسا haka dhowaay CEO arantan aan aragay ee doodii ku eedan trading haliisiyo ka dalka humno kulanka ka duwaya dhamaantay oo iskumada aan sheegay in Soomaaliya helin yaan baahanta in ay sidadege arantii lunguuda gala oo iyo qayb ku eeta trading haliisiyo ka in koreen gudoomiyaga gudigan trading haliisiyo ka humno kulanka kor baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka dawlad goboleedyada senator daqa iyo warbixin kooban xilbanaanada ku sii doorka golaha aqalka sare ee duushisiinta dalka gudiga arrimaha gudaha isagoo ka wakiil ah golaha aqalka sare oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee arrimaha duushisiinta dalka wuxuu kulamo la yeeshay dhamaan qaybaha bulshada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta si loo helo duushisiin iyo isfahan dhab ah gudiga intii ku guda jiray soo ururinta xogta wuxuu u soo baxday in baahi diweeshisiineed ka jirto guud ahaan dalka intaas kureed xilbanaanada iyo guddiga galeen ku doodo ka arinto waxaan aaminsanahay maanta ta jirta in maxay heeday aynu ka gudbi karno waxaanu ugu gudbi karnaa waxa weeyaan in aynu maxay heeday waxa la yiri in Soomaali heshiis ah dunidan heshiis lahaa ma qali jirin marka hadda waxaan rabnaa inay dhacdo siyaasiyiin heshiis ah deegaanadan heshiis la ah dadkii waaweynay meesha aqalka lagu soo ururiyanahay haddii meel aad gobol aad tagtay haddaan idhaaho oo ku soconno toban qof haddaan tagno toban qof haddaan tagno halkaa dhex galno walaa dowlad waa cidna in lyn waxa weyn arrinka waa la soo qaban karaya waa lala heshiin karayaa waa ceel biyo lagu cabaa la isku leynayaa imika ceel biyo lagu caba adna cabi maysi adna waan cabi waa khalad waa biyo kuu diidaya cid biyo u diida cid xoolo biyo u diida waa wax baahin wuu garanaya qofka laakiin wax kale ka dhaadhacsan barnaamij waxaan daawan jiray uu waday sheekh kenyaawi uu leeyahay cafi walaalkaa runtii barnaamijkaas waa barnaamij aada muhiim ugu ah ummadda soomaaliyeed inay soomaaliya oo dhan iscafiyaan laakiin iscafinta goorma imaanaysaa markii dhulkaagii ama beerahaagii haystaan dad kale ay ku intifaacsanayaan oo caruurtaadiina ay baahan tahay see dib ushiisiin lagu heli karaa ama see ku cafin kartaa marka cafi walaalkaa waxay imaan kartaa markii qof walbaba wuxu uu lahay hadday ahaan lahayd dhul hadday ahaan lahayd beero in dib loogu celiyo dhibaatada hadda loo heshiin laayahayna laba qaybood unbaa aasaas u ah tii qabiilka waa la soo dhaaf waa siyaasadda iyo dhulka labadaas aa la isku haysta deegaanka ama beer ha ahaato ama caas ha ahaato ama ceel ha ahaato ama cashin ha ahaato inaynu isteediyada la kaashanno labadaa qodob baan qabaa gudigan waxaan kugu bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad noo keentid wasiirka wasaaradda arrimaha dib ushiisiinta asagaa u baahanlahay inaan maxal dhihi jirnay la xisaabtano ma ahan ina aza guddi ahaan ina ugu yartin laakiin waa inuu inta noo fadhiisan karo su-aalada annaga aan qabno waa inaan maxal dhihi jiray aan warsan karno awestimo wartaal karlaaday aqalka sare baarlamaanka federaalka soomaaliya muqdisho hay-ado heer caalamiya iyo hay-ada sadma iyo wafdiyo hogaamiyayn iyo deeri biledka xudur aadan soomaaliya biledka xudura ka diri warkaas
هايان قدوميه هي أدمارين تمسيبو إنك قرنك الصومالية دي صدمة محمود معلن عبدالله يولي بوزيرك وزارة دقرقارك يمارين تمسيبو إنك دولة دكونفر قلب الصوماليا عبد الناصر عبد عروش يلها كدوا يقرونك ديارة ديقنك مقالة دو حدر هذا وايوكو كيشو كديب مسؤولين تيا وليبا يو قرميرنك بهنا كامك دريال اوه كامك انكوين كامامك كيالة مقالة دو حدر ميلا سوي او بولشي ايدن تير بدن مسؤولين تاك دوايت انتاس كديب مسؤولين تي وليبا يو حافت كميدة حافظة مقالة دي يو كلو كلو مينة غلقة ملاقة دي يو وليبا بولشيوين تي ديقمدة تييق لوي قول كبقول وليبا نمسؤولين تي بولشي دي يو لكلو مين انكوير بينا سوضالك كيشو حدر ولي وسدارهني وليسك إلهي ناكور قادة سنت كان ديقانة بدن او كوفر قلبي ده يا سومالي بواهيستا واجد ساسوكا لو سوقيلنا عليسا جرو دين صور خنصح دير بور هكبا واللوين عليسك وبنيه اذيك الوحاد يكن نوسو دعية الالهي وحا ارادين انو ادذالك اعوضنا انو نو قولي دعادي ان شاء الله انا غير ادذالك ودرينا مدعوين عبد العزيز حسن لفت قرين مدعوين انا أصدقاء أد عليسنا وصار أمانت إذين إمانو إسا أرقنو دادال لبادنا السعودو إلهي وحا كبرينا إلا عليس كان أكور قادو إذين كان لنا عدو عادة إلا إلهي عليس كان أو نغي يرايو وقربت كان هادينا عن هالنو دو عادة كسو الدر عنا قوى دادالينا إن شاء الله أنا قربت وهليسين هدي إلهي إرادو حالة دانا كول ورسانا هاي وقت بادنا وقل لنا هدي إلهي إرادو إلهينا نوفوضي على أمات سنتين waxaan runtii joognaa magaalada xudur oo runtii aan aragnay xaaladda ay ku sugan tahay waxaan aragnaa magaalada go'doonsan waxaan aragnaa magaalada ay cimiladu saameysay oo marna ay biyo qaadeen marna hadda abaar ay mataqaana afku galeyso waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu arintan ilaahay naga soo gaaro waxaan rabnaa anagu hadii ilaahay yiraado hadaana hadawadi dhexe iyo dawladda koonfur galbeed inta baanagu iskaashanayna inaan dadaalino dabcan waxaan runtii u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha madaxweynaha koonfur galbeed kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummada ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya qaasatan koonfur galbeed qaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadawga oo dhinaca ka degay sidii aad loogu gargaari lahaa loona garab gelin lahaa waa taas waa taamanta inuu kugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anigu aan hoggaaminayo ayaan ku nimiday oo hay'adaha internationalka iyo dhamaan ay nala socdaan marka aan ilaahay toogno aan ma taqaanaa waxa uu ahaa ilaahay inuu dibka naga qaado ilaahay inuu cadawgaan runtii meel kasta degay oo la isugu socon karin ummadu beeraheeda ay samaysan lahayd magaaladan iyo guud ahaan koonfur galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray waa dadkii Soomaalidu dhan wax sii jiray marka waxaan ilaahay ka rajaynayaa in tiino soo laabato waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu cadaw ilaahay naga dul qaado annagana annagoo qaadanayno awaamirta madaxda sare antaas ku dib wafdiga korkokoy iyo waliba mas'uuliyiinta deegaanka iyo waliba iyo kulan ilbaabeen hirinyo ka weeldeena xarunta maamulka degmada Xudur iyo ona gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma iyo waliba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hay'ado la dareero basi Wingland ka adkay in sidan ka dhaqsiya badan dadka deegaanada gurmad lahan ka fidi maadaama dadka deegaanada muddooyinkiinka dambeeyo wajahayaan xaalada bani aadanimada meelinka doranayti إذن هاسين يدن مرتيال كارنادي بلدك حدر كلون لنك دوواي سيدل يرادة يو ساسوك لحان رابطيو قيبانك هادا لحاين بدسك دالك أو بلدك مقدوش لك قبضي كلون إسلاحقال يو ساسوك لكشاقيوك سيدين بدلان دسال لحاي وانا يوكو قيب غلان دل يرادة يو حان رابط كدران دقمدا حلو داك قبل كابنادر يو بلدك مقدوش لك قبضي كلون كامركاس كوبروك هاين xubna ka tirsan maamulka degmada Xulwadaag iyo Sasookala mas'uuliyiin shir duun xanaasiyti oo qayb ka hayeen waana isla falanqeeyeen sida markaas dhalinyarada iyo doorka muhiimka ah ee ka qaadan lahaayeen sidii nabadii oo ka shaqeyn lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xulwadaag ee gudahaanba dhalinyarada iyo Sasookala xaraabtana si oo ka shaqeeyay koran arimaha la xiriira nabadda barnaamijkan oo markaas hayeen su'aalaha la isku weydiiyay panelka madaxda fadhiidina yuk jawaabeen su'aalo iyo weydiin bulshada ku qayb galay yana markaas yusuf wiilan ka falanqeeyo umuro la xiriirta nabad dhiskiyana markaas
لك قبضي بلد كمقدشة وحن لو يدسي أشا لأن يرد أكو يالنا نبدا لأن يرد دوري كلهين هواين كدوري كلهين وضياش دوري كلهين علم الدين كدوري كلهين معمول كدك مدى دوري كلهين قيب مركة قيبك اللي دون وحكة كوابوه أنا بدا ما هنا هل قيب كليه كمحرنو وحن قياسة مركة لأن يردي قار وحين نقضين دور كي قلين وانا قانا نمان كان هاد انما ديد كهو لباتة دل كوها غيب كيهين لأن يردي قيب وحبيب برتين جامعة ديه جوغان قيب وحبرا شلانا كود عضي مركة كلا ججب كاسو دان ايا وحي كانت ان نبدو سيدل ربان نقوم ويس مركة حاس ليه لأن يردا وعي قلين بدن وباهيهين أقوم بدن وباهيهين لقدي سوران كأقونتا وحي وباهيهين نبدا قيمها إلا ده لوغ شاكي وعقسي إرقا دقال يعلات مركا ودلن يردو دور عين كيا أي كليهين عاني وحان قبا دلن يردو وحي كليهين دور اللا بأفلائه وحين اكو حرين تاها حد با سيدا لو مال جلو إيغا دلن يردو حد دي لسيو وحي وباهناي وحان قبا إني يهين نمبر ون aas aaska nabada ku dhalinayo di nabad gelin rawa wax ugu horeeya koos dibka waxa wada dhalinyaro waay dhalinyaradana waxa ay hor ay nabada lagu keenin kara waxay taa waa sportiga aan saa aaminsanahay sportiga waxa waa hadda degmada hoodaago kale sida uu sheegay madaxdeena waxa jirjir ciyaal weero oo degmada ku badatay waxa lagu hortay waxa ahayd sportiga كلن كان يوسى دري ردونا مدلا ما معلومات أي أو جيك هالباتون كان بلا إلى معلن تبري لباتو إكوت ين له كجيب جبيدون بلد كمقدشة يدون يوكو قيب كل دونا ضل يرش الدون كدر التدق مدا حلو ذاك قبل كابنادر إبراهيم عبد الله يساك راضي أجي تي في قر لادي مقدشة ما يكل دري رتك كعذون كبروب للشيد يو كلن مدي جوك تدا أي يوسم يين حلو بنا ذا بلد دقيلة مرفلا محمد نور فرنسية ففاي وربحين تاس فلو إنكيو فريمه بره بلشيد مرسي هايان حلبانة دا ديغليو مرفلة إيك جران بارلمان کا سوماليا إيا ناقدين والكبادن سامنتيو حسردي سياسي دا جران حلبانة دا وان دوديان حقوق دي ديغليو مرفلة إيا ولبا إيو إنسكو كوانا شرر شلق ديسن إيادو مركاسيتي مركز شرر کا لحكتابة بره بلشيد كويل بس غارة برتيسن كداو عاي قرال إيو كعب رايان فكير شو يشعورتيو كي إيادين أموروغان falcelinta baraha bulshada iyo nagaa saameen weyn weeldata ilaahay had saameen tii jirta xilbanaada iyo fariimaha diraayeen waliba markaasay tiyo ka ambaareeyayna abood qabsiga sida beelasho markaasay tii linka ka heli beelaha kala iyagona xilliga kan doodahayaan in raisul wasaar ku feen helan beelaha digliyo mirifle fariimaha xilbanaada qoreen oo ahaayeen fariimo shil gadisin iyo waliba xilbanaadan ka badan fariimaha saameenta weeldadan ee kamid ahna xilban ee doktor Cali Said Fiqi محمد علي حسن وحلبان مختار علي جولاد حلبان عبد الرشيد جلي حلبان مرجان يو هانو كال وبطن حدبا حلبان هذا يولي با يو فرنسيس إد إنك شجعان إن مركزيتي أبو طقيس جا دبلها قار والحق يعني الله إن لسي سر دكتور علي سيد فكي فرنسيس ولي بوسكليا رئيس وزارة خيرهم أو حق إن الله إن يا مركزيتي مركل في باور شيرينج استركتشر ولا لون قردو ودن ك مركل كدو هو baad ka qaadatay na eri walaan markaasaytii gudoomiyaha aqalka sare ee maxkamadda sara markeesin haleen iyo hayti in la siin ka qaada Soomaalida kala xaglatin in la siin ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyari soo andoodow xuquuqdu digliyo mirifle saasato xilbanaan maxamed cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo matalo beelaha digliyo mirifle gaar ahaan beela markaasaytii titis oo digaas deegaana badan oo kamid ah in buurxa kaba baydhoba bardheer iyo meelo kala yowle ba usna barti facebook kaliya ee waliba ma talaana dad iyo deegan marna markaasaytii muko gorgortumaan in xuquuqdii aan weydiina dadkuna ma talaana xuquuqdii hadii banaanka la insheegna dadka diidan iyo muqaayid iyo ka dhaqadeeyaan insha Allah ya raacsi soo kuweeda hadii xuquuqdan wayna mooshiniha abaawulana saasato muxtar guuleed oo xilbanaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan usna waliba usaaliya xilbanaan ahaan xukuumada waliba la xisaabtamo doognays adag xisaabtan adag yaan kala yeelay waa kala weel dad doonay xitaan kubad ee wad qaybsiga beelaha oo beela markaasaytii biyaas aan shuurta lamaad dalka in ka badan si dhig ahaan markaasaytii aan ma talawiya xilbanka leey Cabdirashid Jilay waliba uusan Francis Kiliya xuquuqdan waa abood qaybsiga biyo kama dhibcaan waaye dalkan markaasaytii
أما عنشورها مبيانة حقوق رات وحقوق ذن رات ذن حقيقياً لنا إنه راسن إياه مركزيتي إيه ولا إنه كرك استعان ولا ديدنا إن حق درة لكسي دات كلا حقوقنا لنا والمركزيتي نوع سياق موقت فرنسيس عبد الرشيد جلي ساسات فرنسوس كي وصدره لبعض محمد مرجان يولي بيتا ولا بعم باريانا جام بحنت وهاي حسش محمود كهاي بلشيد الدجاجة تضرب قبل أو كمدة قبل ذا كونفريدا ذلك تعصب مركزيتي بالمرسن حب أبو تقيب سيجا سوماليا أفرد بيعشان ولا حسش محمود واي ولا إن شجعنا إنه سكنا كذا تبت تاسن لبعضنا يا ساسات وشره سين سكوين ولا نقولان أولا بره بلشيد يوم مجان شعورتي وكيدا عمران ساسات وتكذا هذا درن ولا بسورت قلا إنه سارن قانة إت وكيدا عمران حقن دوله ين ورئيس وزير كفرين كدالك هدولي بوالان هكجيه ده سالح جامعة قبلة ده بقوي اسلمار كاس نفترش الشرر ويدن حلبانا ده ديقلي برفليانا رجيوين كوكوبان ان رئيس وزير كفرين كالصوماليا لان مقع ولان ديقلي يمرفليان انك بادن خنطون حل دبان اوديقن دورشود يتكون فرق البيت يمركاس شر ديق ديق يزيو سامعي انك بادن خنطون حل دبان اوديقلي مرفليا يشر ديق ديق يوكوالد دي فيلا حركيسا يوغان إسلوغور دين تلاباد يوقادين حدي يولواتيه فرساع قداشي مركز لهاكما قدووهي رزولو زرق حوين كلمات او بيلي رحوين ايه كلون كان عاديين هاني يووي مبموجين تي دالكو سجالي حالة سياسادات وحساسي ايه ويبا يكويسي حليحل دبانا دي وزيري دي مدحدة كلا اندال دي بيلد دريت ايو مركز كهور تاقين مع يو كهور سيدان مقعاووك رزولو زرق تاسو لفلا انتي مركز لمقعاو دوان شير دق دق همين مدي حالي حيتي اقلو وزيري دي سمعين يوي بالاك ساري اوامر عصب ورنا وستمو يففاهي كولونكو موساي كود دق يوالي لكا انسا هي هندي ساقا هير كا ديسموغا قد دق مدبناو ادورو شوينغا قران كا ايسو همو يوسر لمدي الهاكو ساري قو آنكي روكو سابسن ممنو اوكا هوبك رساستي قلبكا ايدن كا قلب كويد دي سوماليا يو قو تامب ارتوكتا kulanka uu sheer gudoomiyaha raisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wali fadhiyay dhammaan buhumno gole wasiirada hukoomada federaalka Soomaaliya iyo qodobada ku baahan iyo Oscar Rahan NS rasmi ah dhagan galan sidoo kale wali shirkan la ka ansaxiyay heliiska difaaca iyo horanshaal galan Soomaaliya iyo Masar afayenka hukoomada federaalka Soomaaliya Farhanji Macaale iyo iswarteelada sharaxaad dheeraad ah ku sii kulanka degdegga iyo inay isku kooyeen humno gole wasiirada iyo qodobada la ku saaray go'aamada uu soo saaray golaha hukoomada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay kala yihiin koob qodobka koowaad mamnuucida ka ganacsiga hubka iyo saanada ciidanka waxa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanada ciidan ee soo galaya ama ka baxaya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya qodobka labaad reebista falalka sharci darrada waxa reeban in la soo dajiyo la dhoofiyo la warshadeeyo laga ganacsado la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanada ciidanka qodobka saddexaad reebista hawlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanada ciidan waxa la mamnuucay hawlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya qodobka afraad haysashada hubka waxa la ogol yahay oo kaliya haysashada AK-47 pistolad iyo wixii la mid ah ee ka diwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dawladeed qodobka shanaad talaabooyin sharci ah cid kasta oo jabisa qodobadan qaraarkan wax laga qaadayaa talaabo waafaqsan shuruucda u degsan wadanka waxana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka hubka iyo saanada ciidan ee sharci darrada ah waxa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka qodobka lixaadna hirgelinta qaraarkan wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqeyso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka
سوار بحين شوكتاي وسيان قلها أمنية قرنك قضب كتطبات عودة بيا لغن قلك قرار كني قرار كني وحاو لغن قلي عاوة أو أنسحيي قلها وزيرة دا إسلامر كان أو سيحي رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية دا فدرالك الصومالية مدنة حمزة عبد بره وحنا لغوصو ساري ورفافين ترسمية دولة دا إن عاكله قوامدا دا حلق الكاح إيه وقاري قلها وزيرة دا عاوة وحكم دا إن وقلوه أنسحيي السياسة دا إيبك هوبك رساستا إيا قلبك عيدنك سياسة دا نويسو قد بيسي وزارة دا قاشان ديكا waxay qeexaysaa hanaanka ay hay'adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin siyaasadan waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal siyaasadan waxay qayb ka tahay dadaalka dawladda federaalka ay ugu jirto dejinta shuruuc siyaasado iyo nidaamiyo adag oo markaasi lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ku soo gala dalka kadib qaadista cunqabateynta hubka ee saarnay dalkeena ee la qaaday bishii December sanadkii hore siyaasadu waxay ka hortageysaa hadaba hubka rasaasta iyo qalabka u soo deey kara kooxaha argagixisada ee qawaarishtu ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee lidka ku ah nabadgelyada dalka sidoo kale golaha wasiirada caawa kulankan caadiga ahayn ee uu yeeshay waxa uu ku ansixiyay heshiis difaac oo u dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawladda Masar oo istimo wartel karlaaday Muqdisho way hay gulitaan sharaftale intaas oo baahna landorka gudaha ee warkaha miidiyada ee telefishinka wartel karlaaday landorka banaanka iyo way baa usayaa maxkamada adduunka iyo go'aanka ka saartay dhulboobkii Israa'iil iyo kuwada Falastiin maxkamada caalamiga ah adduunka yajmaday xukuntintii joogtada ee Israa'iil markaas ay wada dhul boobkay ka hayta Falastiin waana tasatay taa sharci dare weynayaan ka baqday intii roojida deegaananta iyo dhisowka danta ee galbeed ee iyo bariga Qudus ulhayka maamulka Falastiin Maxmuud Cabbaas iyo bogadi go'aanka iyo Israa'iil iyo soo kala wasaarado Israa'iil ee Benjamin Netanyahu markaas kadina ay soo sheegay intii walbadan ay ka bedeli karto maxkamadda sare ee qaramada midoobay jumadeed sheegtay intii roogowka Israa'iil ee dhul Falastiiniinta ama joogtayowka iyo eto sharci dare waan way bayaan ka baaqday intii dhismo deganaashaha iyo si degdeg ah markaas lan ilaaliyay si markaas dhulka iyo ka badbaadan amma markaasay tii falastiiniintii aan hela 17 sano ka hor yeena markaas arantan ee Israa'iil iyo gowdi Israa'iil iyo way bay qabtay daanta galbeed ee bariga Qudus iyo soo kala marinka Gaza ee dagaalkii 1967 waan way ba falastiiniinta sidii say tii gobol iyo raadiyay dawlad madabanaan way ay gulitaan sharaftale gudan way ba milaysay tii ka gabagabey warkii miidiyada telefishin gortal karlaade warkantii sawid ka jeer weysina dareysay ano ibrahim abdullahi wana sinsari injineer shafiiciye sanahay tan tinu dibanka kulmaan ano isku duumay basin kataan saasiyana allah salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh